Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta ku kulan magaalada Addis Ababa ee xarunta ayaa maanta wada hadalay kula yeeshay magaalada Addis Ababa caasimadda waddanka Itoobiya madaxweynaha midowga Yurub madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha midowga Yurub ayaa iska xaal wareystay horumarka ay dowladda Soomaaliya ka samaysay duhabeynta hay'adaha ammaanka horumarinta dhaqaalaha aaladihii ugu dambeeyay ee geeska iyo sidoo kale midowga Yurub iyo sidoo kale taageerada midowga Yurub siiyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha midowga Yurub uga mahadceliyay taageerada lixaad kale ay siiyaan dowladda Soomaaliya taasi oo muhiim u ah dib u dhiska dowladda Soomaaliya Charles Michael ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay horumarka ay ka samaysay dhaqaalaha dib u habaynta hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale waxbarashada Anjokar Telefishinka Sahan